Assalamualaikum alaykum halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka meel u baad joogtaan daawada waxa la leenahay soo dhawaada hadii aad nagu cusubtay fadlan subscribe noo saar qaybta labaad Ibrahim Shukrufeynta wararka ayaa daawanaysaan waxaana ka mid noqonaya qodobada idin soo gudbi doono Rizal Roble waxa uu soo saaray war degdeg ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka guddiyada dhawaan la soo magacaabay ayaa habraacay la marsiin doonaa Soomaaliya waxa la sheegay marnaba inaysan ka dhicin doorasho cadaalad ah madaxweyne farmaajo ma isku dayi doonaa waddanka doorashadiisa inuu boobo maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale koonfur galbeed guddiyada ay soo magacaabeen maxaa laga dheehan karaa qodobadaas ayaan muhiimad u saagi doonaa hadii ay buurali ka aado barnaamijkan isla qaybtiisan labaad waxa kala qayb galay Dr. Muqtar Maxamed Cali ugu horeyn waxaan weydiiyay Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble maadaama hadda doorashooyinka inuu qabto uu ku dadaalayo suuragal ma tahay inuu ku guuleysto oo sidii loogu talagalay u qabto caqabada ku jaban waxa weeye meesha ciidan waa qaab ciidana ciyaalka loo wata diktore dhanka kale haddii aan u weecano Wasaaraha Roble waxa uu bixinayaa dadaal xoogan arrimaha doorashooyinka la xiriira waxa uu soo saaray fariin ah in guddiyada la soo dhistay ay marka la marsiiyo habraac degdeg ah si dalku doorasho rasmi ah u aado Wasaaraha Roble shaqadiisii loo igmaday ee lagu ballamay ma haya ayay kula tahay ma hayo wasaaraha kumeelgaarka waxa weeye waxaan la dareemayaa inuu logistika dadka lu goynaya maaragtay electionka soo daahay oo dhowr goor fashilmay oo markii dambe asaga lagu aaminay ninka lu goynaya inuu asagu inuu ku jiro dadka lu goynayo ayaa baxaysa saddex bilaa la siiyay waa boqol hadeen oo wax dhiman waa ku filan tahay si walba ay ugu filan tahay wax walba waa ma waa ku filayd waxa weeye asaga kolbeeb lake si sax u shaqayn maayo si xufanna u shaqayn maayo farmaajo ku soo ugu jira farmaajuna wax la wadaa sida aan anigu dareemayo oo la meelo kala shaqaynaya waxa weeye daacadna kama arrinkaas waxaan rajaynayaa inuu si degdeg ah u soo dhiso haddii saddexda bilood ku soo dhameey waayo hal maalin loogu dareemayo waxaan weyna asaga laftigiisana ceeba ka soo gaaraysa waxaan markaa ugu baaqayaa inuu mas-uuliyadda loo dhigo ka soo baxo shidaaya musuqmaasuqa iyo dadka ku dhegan iyo dadka madaxtooyada uu wax la jilayo inuu jilinka daanta iska daayo boqol habeen kabacdi looma laguma darayo waxa lagu daxaa in lagu darna xaq ulaha boqolka baanigu laba bilood aanba dhihi lahaba haddii laakiin saddex bilood ale finally inuu kusoo dhameeyo hadduu marka doorasho rabo ra-iisul wasaaruhu doorashada waa caddahay waa loo jeedaa waa wax maaragtay aan dhib lahayn wadada ha raaco hadduu laalaab rabana haddii laalaab sida farmaajaha la galo waa weeye waxa weeye waddankan awalaan doorashona farmaajaha ku dhihi waddankan doorashona rajo lagama qabo cadaaladda rajo lagama qabo waxaan kuraa soomaaliya israacdana rajo lagama qabo waa lugooyada madaxtooyada taalla oo afartii sano aan soo dhaafnay shantii sano aan soo dhaafnay oo farmaajo waday kana hadduu ku raaco hadda waxa weeye waxa maaragtay isagana aabay leeda waxa weeye sida farmaajuhu tuka cambaara noqonaya waa tahay maamuladii koonfur galbeed iyo Hirshabeelle waa ay soo dhiseen oo waa ay soo magacaabeen guddigii laga sugayay roobana habraaca in la marsiiyo ayuu soo raaca caqabada taagnada doorasho loogu darar la'yahay maxay kula tahay marka adiga caqabada waxa weeye waa farmaajo iyo gobollada hadda aan sheegno koonfur galbeed iyo galmudug Hirshabeelle iyo farmaajo weye iyo maaragtay iyo wixii lamid ah ayaa caqabadu tahay wax macnaaba guddiyadu ma lahaynba in laba dhowr qofood la soo saaray ahayd waxa weeye markii hore askar ay keeneen haddana dadku waa celiye shaqaalada ay keeneen haddana maaragtay shaqaalihii dowladda haddana mar kale keeneen waxa ay ka socolaadaan doorashadu waa saddex gobol ee koonfurta ku yaala iyo farmaajo iyo madaxtooyada iyo Roble waxba aan wadin ayagay ka socolaada marka waa la arki doonaa meesha ay ku dambeyso ayagay ka dhaqaaqilaada waa tahay Victore ugu dambeyn maxaad tala ah oo aad soo jeedin lahayd waxaan soo jeedinayaa dadku waa shaqaanaa sida loo kala fiicanyahayo sida fakra liito iyo sida loo kala maaragtay loo kala daacsanyahay waa la shaqaan maamulada gobollada ee Hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo meesha la yidhaahdo galmudug waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda ayay maaragtay ka bixin rabaan ummadoodii ay maaragtay ayay bahdileen ayagaa isu bahdilay waxay noqdeen dad dad u shaqeeya farmaajo u shaqeeyaan ilaa hadda waa bahdilan yihiin goboladoodana waa bahdileen waxa weeye marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa nimanka Jubbaland iyo Puntland oo isla markiiba soo magacaaba dadkoodii oo xorriyad buuxda ku shaqeynaya waxaan leeyahay marka taariikhda balaag listiga ayaa rageli doonaa waana la is arki doonaa doorashada ay farmaajo iyo saddexda gobol waxa ay guusha ay raadinayaanna ma helayaan weligoodna masaari maayaan guulna uma dhowa waa kuwa hadda ilmaha shanta kuna maaragtay gata weeye ee waxa lamida waa dad ku shaqeeya musuqmaasuq iyo ila maaragtay ku shaqeeyaan
waxa weeye marka guulna gaari maayaan dadka gobolahaasna guul gaari maayaan ilaa saddexda maamul la iska ceriyo farmaajana meesha uu ka tago waxaan ummadda Soomaaliya ugu baaqayaa waran iyo gaashaanka in la adkaysto farmaajana meesha laga eriyo saddexda gobol nimanka la shaqeeyaa meesha in laga eriyo dambiilayaalna ay yihiin dadka ay matalaan ay iska eriyaan iskana dhiciyaan waxa noocaas oo kale oo maaragtay ay usoo qaadayaan oo dadka u qalmin oo maaragtay sumcad xumada iyo qayr darada iyo maaragtay dad u shaqeeya iyo waa ceeb gobol dhan inuu xukuma nin shaqeeya waxaa rabaa nin madax banaan inuu ushaqeeyo gobolka oo madaxweyne looga dhigo madaxweynahaasi adugu madaxweynahaba la iska yiri markaas madaxweynaha maaragtay dowladda dadbana ku maaragtay oo dalka ka jirta hala shaqeyso laakiin nin samaystay oo gobol geeyey oo haddeerna ninkii la shaqeynaya waa kirishmo iyo darawal wey wax maaragtay fiicanna maan wax magacanna male gobolkaa dadka jooga mashaariic male goboladaas koonfur galbeed hirshabeelle iyo waxaan ku yihahdaa galmudug mashaariic male waxba lama siiyo waa musuq maasuq waa waxaan soconayn waa wax farmaajo wato waa wax maaragtay ummadda lagu bahdilo wey marka dadka arrimahaas ka shaqeynaya farmaajo kuwa ku yah iyo kuwa gobolada ka shaqeynaya waxaan leeyahay hala iska fiiriyo balaag listiga hala geliyo maanan taariikhda dad sharaf lana maahan dabkaarlana maahan kuwa ilaahay ummadda kusoo intixaamo wey fatahada dhacday abaaraa dhacday cuduraa dhacday waxa dhacay maa wax soomaaliya waxaan ku dhicin oo xanuuna ma jiraan intaasna waxa weye madaxtooyada iska jiifaan isagay farmaajina la qorsa dhicin isagaa wax u yeerinaya waxa weye marka waa nasiib darro waa duul darro markii farmaajo uu soo farisay maaragtay magaalada muqdisho nasiib darrada dhacda hol waa socotaa intaasoo malaa ku dhamaatay intaasaa ku lacag beeshay intaasaa ku xanuunsanaysa farmaajo waa mas-uuliyad ilaahay ummadda usoo diray waxaana doortay dadka reer muqdisho dadkii doortana waa is yaqaaniin aqriya adduuna ayaga wala xisaabtamaya maaragtay inaysa wax fiican samayna waa ugiin ayagii hadda ayaa ka fakan laha farmaajo waxaan lena marka nasiib darro ayaa soo taabeenka farmaajiini ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ilaahay inuu maaragtay gacanta in lagu dhigo maxkamadda caalamigaa la saaro oo maaragtay haygii la saaro waa tahay doctore qeybihii ugu dambeeyey inagoo ku joogno su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay sidee doorasho cadaalada la isku ogol yahay u dhici kartaa maya la sugi maayo waa ku degdegayaa taasi la sugi maayo doorasho cadaalada la sugi maayo xildhibaan cadaalada la sugi maayo wasiir cadaalada la sugi maayo wax soomaaliya ee leedaha cadaalada la sugi maayo qurunka iyo musuq maasuqii farmaajo laga bartay ayaa hadda mid ka daramaa imaanaya oo ganacsiyaa ka furmaya doorashadan dadba markay bilaabatay ganacsi ayaa furma 200,000 500,000 ilaa 1,000,000 intaasaa lagu kala gartaa xildhibaanada iyo darajooyin iyo kuwa garaadaha ciidamada iyo waxa noocaasa wax qayr oo ka imaanaya malahan wax rajaa oo ka imaanaysana malahan laakiin waxaan ilaahay mar walba ka baryaynaa ilaahay raxmadiisa lagama quuse ilaahay qof iimaanka qaba inuu kursiga kusoo farisiyo oo ummaddan qaxootiga xoogaa u qadmeeya maaragtay kuwan caafimaadka caafimaad darada waddan ka jirtana in hal isbitaalo weyn u dhisa in ilaahay maaragtay uu kursiga soo farisiyo ilaahay ka codsanayna wax meeshaan ka jira male cadaalad male garsoor male qayr male nabadoon fiican male maaragtay wax alla waxa waddan ka jooda oo magaalada muqdisho waa corruption waa xaaraan wax ilaahay usan raalli ka hen wey marka wax laga filayo oo qayra ma jiraan qayrna ka filimayno sida hadda u muuqatana waxaan ba islenaa dagaala sokeeya amay keentaa marka ilaahay wax ka qayrba ha noo keeno farmaajo iyo asaagiisi oo kuwa la socdana waxaan leeyahay ummadda soomaaliya ilaahay ka qabto sugi maayo waa ku degdegayaa taasi la sugi maayo doorasho cadaalada la sugi maayo xildhibaan cadaalada la sugi maayo wasiir cadaalada la sugi maayo wax soomaaliya ee leedaha cadaalada la sugi maayo qurunka iyo musuq maasuqii farmaajo laga bartay ayaa hadda mid ka daramaa imaanaya oo ganacsiyaa ka furmaya doorashadan dadba markay bilaabatay ganacsi ayaa furma 200,000 500,000 ilaa 1,000,000 intaasaa lagu kala gartaa xildhibaanada iyo darajooyin iyo kuwa garaadaha ciidamada iyo waxa noocaasa wax qayr oo ka imaanaya malahan wax rajaa oo ka imaanaysana malahan laakiin waxaan ilaahay mar walba ka baryaynaa ilaahay raxmadiisa lagama quuse ilaahay qof iimaanka qaba inuu kursiga kusoo farisiyo oo ummaddan qaxootiga xoogaa u qadmeeya maaragtay kuwan caafimaadka caafimaad darada waddan ka jirtana in hal isbitaalo weyn u dhisa in ilaahay maaragtay uu kursiga soo farisiyo ilaahay ka codsanayna wax meeshaan ka jira male cadaalad male garsoor male qayr male nabadoon fiican male maaragtay wax alla waxa waddan ka jooda oo magaalada muqdisho waa corruption waa xaaraan wax ilaahay usan raalli ka hen wey marka wax laga filayo oo qayra ma jiraan qayrna ka filimayno sida hadda u muuqatana waxaan ba islenaa dagaala sokeeya amay keentaa
marka ilaahay wax ka qarbaa noo keeno farmaajo iyo asaagiisa kuwa la socdana waxaan leeyahay ummada Soomaaliya ilaahay ka qabto Doctore aad baad mahadsantahay oo kaga mahadcelinay ka qaybgalka barnaamijkan dawada gudahaana qaybtii labaad ee barnaamijka gorfeynta wararka intaas ayaan ku hakinayaa fadlan hadii aad nagu cusubtaan nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xirnaa baadiyo